Muqdisho, Muqdisho wa murayadan ka dhex muuqanay. Magala madaxdina Muqdisho, Muqdisho wa murayadan ka dhex muuqanay. Maanshaa Allaah Ma Rumaysan milicsiga quruxdeeda quruxdeeda milicsiga quruxdeeda Maanshaa Allaah Maanshaa Allaah Ma Rumaysan milicsiga quruxdeeda quruxdeeda my cat.
هشا ملايك يا قدرت هدا موسكي يا عم بهدا مكا هشا مكا هشا ملايك يا قدرت هدا Ha ha ha.